kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheikh aadan maxamed nuur madoobe ayaa maanta shir gudoomiye kulan looga hadlaya ammaanka guud ee dalka iyo udiyaargarowga maalmaha xorriyadda soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, nabadsugada iyo sidoo kale asluubta, waxaana diradda lagu saaray xaaladda ammaanka dalka, gaar ahaan ka shaqeynta maalmaha xorriyadda ee fudda nagu soo haysa. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheikh aadan madoobe ayaa laamaha ammaanka faray in feejignaan dheeraada ay sameeyaan intii lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Maalmaha soo socda ayaa magaalada muqdisho waxaa la filayaa inay ka qabsamaan toddobaadka xorriyadda 26 sidoo kale takooda luuliya, waxaana si weyn loogu dareemayaa gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda dalka u diyaar garowga toddobaadka xorriyadda. Deeq macalijiin oo jakay Sab TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.